السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدني محمد عبد الله فرماجو أيام مانتا حير مدحوينكم مقعابي قدقة دبوه شيسينتا iyo wada hadallada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay ahmiyadda weyn ee ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo midaysan kuna dhisan mabaadi'da tala wadaagga wadaniyadda cadaaladda iyo isku duubnaanta. Markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wada hadalladii u dhaxeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeedadoodu ahayd in xal waara oo miro dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhageystay waxa uu tixgeliyay talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeelada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban 6 xubnood. waxaa gudoomiye guddigaas u ah xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. sidoo kale waxaa guddiga gudoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. sidoo kale waxaa jira 4 xubnood oo lafdhabar u noqon doona guddigan, kuwaas oo kala ah Dr. Cabdiraxmaan Macallin Cabdillaahi Baadiyow, Dr. Cali Siciid Fiqi, Sareeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dawladda federaalka ah ku metelaan wada hadallada isla markaana ay hogaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqan-dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wada hadallada, inay tala bixin joogto ah u soo jeediyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wada hadallada. waa mahadsantihiin.